قال كان وحاو كدن بيي كدب مركي مالنتي شلاي خميستا رئيس الوساري حمسة عبد بره كلن علماء الدين كالصوماليات اي كل هايين مقالة مقدشو قدبت كلول وكجي دي تاسو وكو ويرريو يهودة يوليبا قار كميدا باشا عالمكا إساقوة المامي إن إسرائيل وحا أي سمينيسو ويهي قماد حماسنا عن لغو تلمامي كرين أرقق حيسو رئيس الوساري حمسة وحا وعرب أدب كشاقي إن حماس أي تهي أر حرن مدون إسلامر كاسنا حرين يا شعب كفلسطين إي قميسي كوز جيرا قماد كاي قوضة إسرائيل وحو إسوي ديي باشا عالمكا يورباهين تقاركيت مرين هبابين تا أي سمينيسو إيوه وليبا سيدا اي حقا او قرين ايان وحو اسوي دي اوي حقوق الانسان كي عرور بالا لين ايا دمر بالا لين ايا وييل بالا لين ايا شعب بالا لين ايا مساكين بالا قودو ميي هدان كود ديمان اينا حتا كوابان ما اينا وينغاقو انتهي سيدا سي ايو كشاقي مقالة مقدشو كولان كي علماء دا صوماليات او كولالها الرئيس الوساري حمسة عبد بره انكستو اسو اهلا اي كسو نقون ايان فلسطين وحا كسعونايا إن صوماليا وحا قدقما أي كسعودان سيدة جنرال شيغو حكم كيسي أنو رئيس الوزارو كهدلين عدالة دردة لغو سمييي يوليبا صوماليدا لبكا إسكو هايسو يدولد و هقامين أيو نفسد ديسي حكومة داسي إن أي دلمي بدن كو سمييين أيسو شعبك صوماليات أي أحدنا رئيس الوزارو تاقيري دا او تاقيري فلسطين قوان كيسان او عدييي isagoo ku hadlaya magaca jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed xukuumadda ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arintaas sida sirdoonka uu xaqiijinayo aad uga xumaaday isagoo ku sugan waliba imaaraadka oo xiriir dawlad leh Israa'iil oo Xasan Sheekh Maxamuudna imaaraadka uu kaalmo ka rabo kuna hoos jiro ciidamada ay u tababaraan ayaa waxa uu ku cadaadinayaa waqtiga haadirka kan sida la soo wariyay siraha hoose Xamse inuu raali gareyn ka dhiibo ويريد ويراري يهودا أما إسرائيل ما يلي دونا حمسة عبد بره ما أركي سينو رالي قلين ديبو إسلامر كاسنا فلسطينيين تي أوهيلي هدنا أو كغهيليو إسرائيل أو قاتو هادالك حسن شيخ محمود من نقانو بلسة وانسوكي دونا هدي إلهي أو كرالي نقضو وعرنا مركي إنان إدين سيد دينو رئيس الوساري حمسة عبد بره هادالكي أو كشاقي مقالة مقدوشة مالينتي شلاي أحايد qodbadiisi aan wada dhageysano waxayna u dhignay sida tan Hamas argagixiso ma wa urur xoreyn oo xoreynaya dalkood xoreynaya waa awey caalamki awey dadkii xuquuqda ilaalin jiray bani aadamka awey kuwi caruurta u dagaalam jiray awey kuwi haweenka u dagaalam jiray awey xaqay aadeen maanta inkastoo xanuun badan ina haye inagana ومالين والبدد كان اللين ايو والله اسكو قرحين ايو وخوارج اي دباطة بدن اي نقوها يسو هادانا وحا واجب اي نان هالمامين وحا كتشرة فلسطين نمانكي وإلهي كشيغي ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة وأشد قسوة آياته إلهي آيات تتجلى في غزة أيضو عب أيو إلهي إن أغطو الصين يا سيدي نمانك هاسئو قلبي أدقيهين يا سيدي أن حريس تريهين يا سيدي أخلاق حيهين يا سيدي أبناء القردة والخنازير ويهين إلهي وحو إن أغطو الصين يا غزة أيو إلهي إن أغطو الصين يا وحي سمينيا إف شن إيو طمان كي دقيقة بحال عنوك بعدين طوى فلسطينية كل شن إيو طمان دقيقة أو كستا هل عنوك وفلسطينية يا دينتا مياد عركتين دولده هواوينا هيومن رايتس كي إيه حقوق الإنسان كي إلالينا يي إيه إن لسكو حد قد بإلا دي دي إيه يوكرين إن روش كو دولة دي داي قف إن لغو حد قد بدي داي إن دادكو أي سنايا أو دقال لما يهي الهاو إن لسنا دا
oo sinaanta ay u sii wadeen oo ilaahayaan dadku xurriyada u dadaalay ilaahay xurriyada la gashay gabdhuhuna hays guursadaan raguna hays guursadaan nimankii ilaahay heerkaas ay xurriyadu la gashay meel ay jiraan ma aragteen waxay diyaar la yihiin oo ay madaxdoodu ku faraxsan yihiin shucuubtooda oran maayo oo ay saf ugu jiraan oo ay ku taageersan yihiin in dadkaas masaakiinta ah iyo caruur iyo haween iyo odayaal iyo dad baaba'aya in korkooda lagu dumiyo inta la keeno nuclear hubkii adduunka ugu weynaa oo nuclear marka laga tago ee ugu fataagsanaa intii lala yimaado in korkooda lagu dumiyo hal mar ayadoo adduunku fiirinayo waxay fiirsanayaan baabuurtii iscaafka ahayd ee ordaysay ee dadka dhaawaca ama dhiigga wuxuun tagaysay ayagoo soo socday in bam lagu dhufto dhakhaatiirtii in la laayo isbitaalkii in la duqeeyo korontada in la gooyo biyaha in la gooyo in la yidhaahdo xataa hal kiish oo raashina looma geynaayo hal biyo ah looma geynaayo maanta halkaasi taagan tahay awey caalamkii awey dadkii xuquuqda ilaalin jiray bani aadamka awey kuwii caruurta u dagaalami jiray awey kuwii haweenka u dagaalami jiray awey xaggee aadeen xaggee aadeen ma jiraan maanta waxaas intaa marka laga yimaado cadowga laga yimaado oo weliba la leeyahay waa lagu xadgudbay kay falastiiniyiintu dileen waa la dilay malaayiinta ama kumanaanka dhimanaysa oo falastiin oo hal mar la laynayana way dhinteenaa la dhahaa saasay miidiyahoodu gashay ay geliyeen wayna kala duwan yihiin waa la dilay iyo wuu dhintay falastiini uu muslimka ahi wuu dhintay midka yahuudiga ah ee muctadka muctadiga ah ee kusoo duulay ee gurigoodii fadhiya ee 75 sano guumaysanayay kay dileenna waxa waaye waa la dilay miskiinka waa lagu soo duulay argagixisa kusoo duushay xamaas argagixisa maaha waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda xoraynaya waay waxay rabaan hadhaan falyakun maa yakun ma dhegaysanayno wax kasta haday dhahay inta hadina laga jaray yeeli mayn xamaas waa urur taxriir islaamiya sax ah mujaahidiina waay ilaa qabalaysa ma jiraan waxaana la gaarsiiyey caalam islaami waxaa laga dhigay inta la isku diray oo khawaarij midan loo soo diray oo qolo walba gudaheeda la isku mashquuliyey oo la cadaabay ayaa waxaana la gaarsiiyey in naloo fasira maanta sanka nalaga marmarinayo xamaas waa argagixiso dhaca waa dhaca ma aqbalayno ma dhahayno heerkaasaan gaadhnay kuraastu ha tagto cumrigu ha tagto laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno ma yeelayno aqbali mayno sida uu ilaahay ballan qaaday waxaan hubaa waan hubaa dhiigga ka daadanaya walaaladeen iyo dhibaatada lagu hayaay waa bidaayata taxriir bayt alaqsa ama masjid alaqsa maanta ayuu ugu dhow yahay bayt alaqsa ama masjid alaqsa inuu xoroobo maanta ugu dhow yahay aqbali mayno wax ka sokeeya wixii ugu yaraa wixii ugu yaraa oo ahaa xalli dowlateyn oo laba dowladood in la aqbalo haddaaban kiyaanka yuhuudda u daynay inaan dowladnimo u aqbalno ma aqbalayno kamana tanaasulayna dowladda falastiin oo caasimadeedu tahay quds sharqiya weligeen ka tanaasuli mayno waa in dadka muslimiinta ahi ay walaaladan u duceeyaan dadkii ilaahay aqbali jiray waa kuwan u soo duceeya u tukada u duceeya in ilaahay walaaladeen kaalmeeyo waan hubaa inay guulaysanayaan innaguna kuwan aan ka guulaysana waa isku mid khawaarijta iyo yuhuuddu waa isku nooc waa hal cadow way isku mid ah
isku sibay waxu dilaan 800 qof ayaa soo bal lagu dilay inta loo soo kaxaystay baabuurka inta aragteen leeg oo waxa aragteen oo bir la soo saaray ayaa nuclear bomb wax lamida lagu dhuftey markaas 800 qof oo muslimiina oo Soomaaliya jidka la dhigay waxay qasa ka sameeyaan iyo waxay sooba ka sameeyaan waa mataano way isku meel bay ka soo fuleen isku meel baa laga soo amray waxaana ka dhaxeysa inay yihiin labadooduba inay yihiin shayaatiin inay yihiin baa labadooduba la hubaa sidaa darteed waxaan leenahay walaaladan ha guuleystaan ilaahay ha guuleeyo ilaahay ha xoojiyo haddii ay waayeen walaalo u gurmada ilaahay baa u gurmanay maanta waxaan u tari karnay waa inaan taageerno waana inaan u duceyno waana taageereyna waana inaan u duceyno annagana waxa waajib inagu ah oo taasi inaad taageeradan taageerinay ducadan u duceyneyno waa inay qayb ka noqotaa inaan kuwan innaga inala jooga inaan iska xorayno uga aargudno waa isku mid waa walaalo waa in looga aargudo waay